halkaan naga daawanaysaan waa Universal TV barnaamijkii aanu idinka soo deynjino waqooyiga America barnaamijka waxa idin xirinaya anigoo Cabdimaalik Maxamed Askar studioga aan fadhino waa studioga caasimada gobolka Minnesota St Paul dadweynaha na daawanaya meel kasta oo joogaan mar walba anagu tixgelinayna waqtigoodana runtii ilaalinayna waxaan u dooranaa barnaamijyo markaasi runtii ay ka helaan iyagoo oo runtii ka faa'iideysanaya haddii noqon lahayd inay aqoon kala tagaan daawashada ay daawadeen ama markaasi isbedelaan mowqifkooda haddaba doodan runtii ku saabsan wadanka Kenya oo runtii u tilaabay dhinaca Soomaaliya iyadoo horeyba loo ogaanay wadanka Ethiopia ay u tilaabeen dhinaca Soomaaliya haddana wadanka Kenya ay haatan u tilaabeen dhibaatooyin intee lag ayaa ka imaan kara sidee bay dadku ay runtii uga jawaabeen haddii noqon lahayd mas'uuliyiinta dawladda federaalka ama runtii aqoon-yahanada degan waqooyiga America anagoo studiogana maanta St Paul ee caasimada ah anagoo idin xiriirinay iyo Sakariye Aadan oo noo jooga dhinaca technicada sidoo kalena dhinaca studioga London Cabdalla ayaa diyaar noogu ahaa barnaamijkan waxaan ugu talagalnay barnaamij live inuu ka baxo doodana markaasi ay la wadaagaan dadweynaha dhammaan daawanaya laakiin se technical daraadeed anagoo idinka cudud daaranayna in markaasi khadka telefoonka uu noo bixi waayay doodan markaasi waxaan ugu talagalnay oo ku soo casuunay Sheikh Imam Professor Xasan Jaamici oo degan gobolka Minnesota jaamacadda William Mitchell runtii macalinka ah isoo garyaqaan runtii gobolka Minnesota la yaqaano iimaan runtii noo sheekhna noo ah ayaa runtii halkan ka qayb galaya doodan sidoo kale waxa marti nooga studioga maanta ku soo casuunay Cabdiqani Sheekh Axmed oo ah wakiilka Azania oo fadhiya waqooyiga America waxa kale oo jeclaan lahayn dooda khadka telefoonka hadii ay u suura gashay oo ka soo qayb galo Engineer Maxamed Daahir Cadaan oo sugu degan Washington DC وهاجاك برنامج كان رنتي قروح بدن اللايف كارد على لندن تقني كذا ونوفدي عبد الله يولي عبد حميد oo isagana noo fadhiyay dhinaca studio-ga laakiin si noo suurtagal weysana live inta ku xunayaan waxa sameynayna recording hadii Allah wada loo ogolaado aad daawan doontaan barnaamijkan waxa doodeena ku saabsan hadii Allah wada loo ogolaado aan ku bilaabo marka hore aan ilaado ku soo dhawaada studio-ga Professor Xasan Jaamici ku soo dhawaada studio waa mahadsantahay Askar qani aad ku soo dhawaada studio waa mahadsantahay وهاجاك دي الله هذا الجلادة وخدك تلفون سوق لين محمد وحلين ده دونا كسرو وهاجاك حسن هدي أنا كبر لونه أرى منو ده هي إنجنير محمد محمود داير عدان وكجرا إنجنير ها وقرتي محمود آدي هذا يضم مع صنطة هي وصاحب أنا ملاينا يعني واشنطن دي سي دقنتها صحوي وان قرتي إنجنير آد بعض ما صنطة دوتان قروح ده بدنا له أنشعلان له ولي بدوينه هنا نرد عوضان سؤالهم ذكريتان لكن سنوس ترتجل ويسي يلا بالركورين هذا عطاون إنسان لا وحن شغنا وقبل كمينيسوتا سديبا لو قدر ما قوي هندا يرنتي وكيل ضبا كليتان كي وطن ككيان كشيء الصومالية حسن سيد الله قدر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين مركو هوري عبدالمالك أسكر يو مامولكا جودهان تي في واد معتسنتهين مرتقات كان أو أن أرك إن لو فائدين يو أما لا لسه عقلك الصومالية ملك سوء سوء فهم قضية الصومالية ماشي كقرنتي إسلام مركزنا سوى ذا جرى لو ذا راديو حل لو ذا ليه أو عد جوني أنا اللهين aniga waxaan ka fiiriyay laba qodob aan ka fiiriyay waa soo koobaya wixii faahfaahin dib aan u dhigan doonaa qodob waxaan ka fiiriyay soo galitaanka ciidamada Kenya Soomaaliya soo gashay dhinaca legalkan ka fiiriyo oo ah dhinaca sharciga oo ah inay tahay violation ama xadgudub lagu xadgudbay qawaaniin fara badan ay ugu horeyso UN charterkiisa oo Kenya ay qayb ka tahay Soomaaliya qayb ka tahay qodobkiisa labaad waxaa kaloo lagu xadgudbay OAU-da waa ururka midowga Afrika sidoo kale qodobkiisa labaad sectionka COC xadgudub ayay ku samaysay dawladda Kenya IGAD waxaa jira provision oo la isku raacay oo ah markii siyaasadda Soomaaliya la daraasiyay muddo sanado ka hor in dawladaha front lines-ka loo yaqaano inaysan Soomaaliya gelin iyadoo markaasi la leeyahay conflict of interest ayaa jira marka Kenya waxa ka mid ah dawladaha front lines-ka ah wataana waa lagu xadgudbay oo Kenya waxbay ka saxiixday arintaasi ku xadgudubtay waxa kaloo xadgudub ah Soomaaliya waa dawlad hadda madax banaan ha ahaato dawlad tabaryar laakiin waa dawlad madax banaan ah marka dawladda Kenya waxay sheegatay heshiis inuu jiro iyada iyo Soomaaliya ay ku soo gashay heshiiskaasi duu jiri lahaa xitaa waa heshiis illegal ah oo sharcan ahayn sababtoo ah charterka Soomaaliya qodobkiisa labaad uu ka hor imaanaya sovereignty of Somalia talabaad isla charterka qodobka 33 ja wuxuu leeyahay heshiis caalami ah hadduu abuurmo waa laba dawladood Soomaaliya dawlad kale
وإن الصومر سيا برلمان كان وأقلاده أبروف كريا تانا ما يصدقين وقدام بنتي هدي للضحى حتى إتكلا هشيس لقى شيء والدولة أنا حين والدولة الصومالية كمد تالفت تحتوي خلافيسا تشارتر كفدرال كأ وهي الدولة قبل ديادة الصوماليات إيجا حق لها إن هشيسية عالمي أي سمايان تن لبعض قيبت لبعض كفيرنا وحين قنيسا يدو كوبان marka loo fiiriyo the interest of Somalia macna maslaxada guud ee Soomaaliya taana way ka hoos imaanaysaa Soomaaliya maslaxad ugu ma jirto waqtigan xaadarka ah dawlad kale oo culeyskeeda leh inay soo farageliso arrimaha Soomaaliya وقرتي aad baad u maasatay aan si hadana engineer Maxamed Daahir Cabdaani oo khadka telefoonka nagula soo xiriiray Washington DC gudoomiyana ka ah tusmo iyo tusaale urur weyn oo runtii waqooyiga Amerika dad badan ay member ka yihiin engineer ku soo dhaw maxaa sidee baa looga dareemay waqooyiga Amerika Kenya xadgudubka ay ku sameysay wadanka Soomaaliya u talowday marka hore sidoo kale waxaan anigana u mahad celinayaa baahda Universal TV iyo akhyaarta martida ku ah maanta meeshan runtii fikradaha iyo sharciyada uu soo qoray Sheekh Xasan Jaamici waa ku raacsanahay taada kale waxaan ku daraynaa in dawladda Kenya la fahanteeda ay dana gooni ay ka leedahay taada taa maxay tahay macnaheedu waxay tahay markii ugu horeysay October 16 in afhayeenka dawladda Kenya uu ummadda u sheegay inay ku daba jiraan dadkii qafaalayaasha oo maarta al-shabaab inay ku daba jiraan danahooda ay tahay hadaba waxa cadaatay inay muddo badan ay tabaabushay ugu jireen sidii maartay dana kale ayagoo leh marka anaga qorsheena marka wuxuu yahay sida la socotaan waxaan ka qornay petition anagoo ka qaylinayna kuna hadlayna ummadda magaca ummadda Soomaaliyeed marka dad dana gooniya leh oo lana shaqeynaya dawladda Kenya ayaa waxyaabaha laga yaabaa inay u horseedaan runtiina waa wax aad loogu xumaado taaba anagana waan ka soo horjeednaa runaantii in general وقرتي aad baad maasantay engineer Maxamuud وقرت hadana asiyo Cabdiqani Sheekh Ahmed wakiilka Azani oo fadhiya sidee baad u daranteen galitaankan ay Kenya gashay wadanka marka hore waan idin mahad celinayaa University TV martigelinta ayna martigelisay saaxiibaday Xasan iyo engineer Ahmed ya waan mahad celinayaa ka qaybgalka aanu arintan isugu nimid marka koowaad horta waxaan saaxiibaday ku raacsanahay waxa legality-ga Soomaalidu inay indhaha faraha la iska geliyo ma waa in sharciga la qaato and then after sharci wixii laga hadlo dawladda Soomaaliya ayaa ilaalisa shuruucda dalka dawladnimo ayadii laftigeedii ayaan ognahay inay ku kala jaban tahay barnaamijkan as legality wixii sharcigu ogol yahay saaxiibaday waan ku raaciyaa markii dalkana waxbaan ku leeyahay wadaniyadana waxbaan ku leeyahay wax aan la inkiri karin oo kalena way jiraan oo waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed shacbiga ah iyo nidaamka dawliga waa kala laba dawladdu waxay ilaalisaa sharciyadaha wadanka qawaaniinta wadanka shacbigu wuxuu shacab u yahay dawladda iyo dalka wuxuu ku leeyahay qayb yar maadaama hadda dunida saddexaad jirin dad yoogan horumaray dimuqraasiyadda iyo waxaas iyo aftida laga qaaday ay jirin mashkilad wax yar buu ku leeyahay priority-gi shacbiga iyo codkii uu shacbigu lahaa oo dhan waxaad moodaa inay meel ku jirto marka saaxiibaday waxaan ku raacayaa hal qodob oo ah wixii sharci u baahan oo in dib loo eego u baahan waa legality wax badan oo diidanahay ma jirto waxaan leeyahay dadka dawladda Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd waxa howlaha dawladda fuliya waxa weeye dawladda xukuumadda sida baarlamaanka oo kale madaxweynaha oo kale hay'adaha dastuuriga mid walba shaqo gooni u leeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu cadeeyay iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradaha ku hawlan arintaas inay si maxaan ku radaa isla fahma ay Kenya ay ku soo gashay ikhtiyaarkeeda inay ku soo gelin taasi waxa weeye haday sharciyad dhiman tahay laftigeeda waa wax la qabsan karo dhinaca kale July 2010 shanteedii shirkii IGAD ay ku gashay hadii la ku Addis Ababa waxay soo saareen
in dowladda Soomaaliya iyo dowladaha jaarka ay ka caawiyaan maxaan ku raadayay mushkiladan hadda haysata Soomaaliya al-shabaab taasay daba socotaa sharciyad buuxda maaha laakiin waa wax haddana iyada laftigeeda la qabsan karo oo la oran karayo waxyaabaha sababay bay ka mid tahay qodobka kalena waxa weeye dadka deegaanada degan ee kala gedisan waxay muujinayaan in ay raalli ka yihiin inay Kenya soo gasho wixii problem ay geysanayso waa another case laakiin oo dab ciidankaaga ama ha ahaado ama ciidan shisheeye ahaade hadduu wadan galo dhibaato badan buu leeyahay marka taa laga reebo dadka deegaanka iyo dadka haddii ay ku reeyeen Soomaaliyeed oo dhibaateeyeen nimanka shabaabka ee mushkilada badan oo leeyihiin darteed waxay xaq u leeyihiin in la arko mushkiladahooda waqti uu ku soo noqon doona anigu weydiin doona maadaama wakiilka Azania aad tahay waxa aad ka aaminsantihiin xasan saad ogtahay dawladda Kenya waxay tiri xadkayga la soo galay laba mar la soo galay Mombasa agteeda waxa laga qafaashay dad baa laga qafaashay oo al-shabaabka ay ka haystaan iyo pirates wax lagu sheegay dhinacan kale ee Kenyana dhadhaab agteeda dad laga kaxaystay dadkaasaanu daba joognaa anagu wax kale uma socono ay yiraahdeen wax kale oo dheeraad meed ku ogtahay fiiri haddii oo xadgudub uu dhaco hadda adiga maanta haddii qof uu kugu xadgudbo wadankan Mareykanka qofkii kugu xadgudbay ma samayn kartid argotsi nidaama jiro waxaad maraysaa nidaamkii procedure-kii si aad u hesho xaqaaga marka Kenya in lagu xadgudbay su'aasha hadda ma ahan haddii aad weydiiso Kenya lagu xadgudbay ha facts badanaa jiro iyo evidences in Kenya xadgudub lagu sameeyay ama al-shabaab ha ku samayso ama kuwan pirates ama qolo kale maleeshiyad ha ku sameeyaan laakiin kaliya hadda su'aasha waxay taagan tahay Kenya qaabka ay ula tacaamushay qadiyadan xadgudubiyada ah qaab sharci ah ma tahay mise waxaa habooneed inay marto channel kale si xuquuqdeeda ay u hesho marka aniga waxaan taagnahay Kenya uma marin wadadii sharciga ahayd si xuquuqdeeda xadgudubyada gaaray hadda dood ayaa socota مثلا oo ku saabsan yaa afduubay labadii maaragtay qof ay ku dacwoonaysay markii hore marka al-shabaab waxay sheegtay ama run ha sheegan ama been iyaganaysan afduubin oo qolo kale ay haysato waxaa laga yaabaa xitaa qolada tuhunka farta lagu fiiqay inay ka fogtahay xuduudii ay soo gashay oo dhinac kale tahay marka waxaan la jeedaa wixii dhib dhacay oo dhan wada sharci ah loo mara ayaa jirtay wadadaasna way yaqaaneen maysan u marin xadgudub oo sharci ayaa jira taa weeyaan tan ka imaanayo waa gartay aad baad maasatay engineer maxamuud saad ogtahay wadanka Soomaaliya gudihiisa maadaama uu xasan yiri si hab sharci uma marin waxa laga yaabaa in prime ministerka iyo dawladda wasiirka gaashaandhigga ee Kenya inay tageen xamar ka bacdina ay la kulmeen madaxdii dawladda federaalka taa laftigeeda ogolaanshaheedii ma u ogolaadeen inay soo galaan iyo inaysan soo galin maxaa arrinta ka qabtaan idinku hadda tiin tusmayo tusaale aad gudoomiye u tahay marka hore communique ay soo saareen ka soo baxay maaragtay madaxtooyada communique-gana kuma caddo wax caddaynaya inay ama u fasaxaya dawladda TFG inay maaragtay ay Kenya u fasaxdo ama sharci ahaan haddii la fiiriyo wax communique-ga sharci ma siinaya inay soo galaan sidoo kale sidaa la socotid markii Ethiopia ee wadanka soo gashay Abdullahi Yusuf iyo geedi waxay u tageen maaragtay baarlamaanka ayagoo maaragtay codsi ka helay laakiin hadda waxaad moodaa in maaragtay dawladdii Sheekh Shariif oo madaxweynaha u yahay iyo Cabdiweliba aysan isku raacsanayn marka iska badaayay baarlamaanka oo ansixiyo heshiiskan marka tii hore ay Soomaalida ka soo wada horjeedeen oo Ethiopia ah at least waxay haysan waxa la dhihi karaa wax sharci ah oo dawladdiina way isku raacsanayd waxaa la yiraahdaa baarlamaankan wuu ansixiyay hadda tan ma haystaan baarlamaan ma haystaan madaxweynihii uu cadeeyay mowqifku ka taagan yahay inuu ka soo horjeedo waxa kaliya ay maanta ay Cabdiwelina run ahaantii markii heshiiskii 18 isugu imaadeen maxaa la yiraahdaa shirkii wasiirada wuu ogolaaday maaragtay inay ayagu fasaxeen marka waxyaabo badan oo istaraya oo warar badan oo khaladaad ah oo dhinaca Afrika Prime Minister ka soo baxay waxaan maqlaynaa oo sheegaya in maaragtay uu leeyahay July heshiis aan ku galnay iga kaaba u fasaxay kiina waan akhrinay documentiga wax u fasaxay ilaa hadda sharciyan ma jiro aad baad maasatay sharci ahaan ma jiraan waa gartay aad baad maasatay cabdiqani maadaama tahay wakiilka Azania
idinku ma soo dhaweyseen mise waa diideen annagu marka ugu horeysa horta waxa guud waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed ee doonaya wanaag haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada haddii ahaan lahayd dawladda dhexe cid kasta oo Soomaaliyeed oo wanaag wada yaan horta lana tacaamulayna raalina kana wadanka Soomaaliya inta in la eg in oo qalad ah lagu dhex sameeyo ama Kenya haato ama dawlad kale haatee ma doonayno markii taa laga soo tago oo taasi meel ku cadahay waxa weeye annagu Azania waa maamul goboleed dadweynaha Soomaaliyeed ee deegaanada saddexda ah ka yimid waxaanu soo dhaweynaynaa maadaama dalkii Soomaaliya ay haystaan al-shabaab maadaama ay cadawgii waa saaxiibka la yiraahdo wax kasta oo arintaasi gacan naga siinay waan soo dhaweynaynaa haddana wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed lid ku ah waan ka hor imaanaynaa marka laga eegayo inay problem ku yihiin Soomaalida waxa aniga position-kayga waa gartay aad baad maasatay xasasaad ogtahay maamul goboleedka Azania waxay leeyihiin waanu soo dhaweynaynaa because al-shabaab baanu iska kicin kari weynay basically macnaheedu saas u dhacay maadaama al-shabaab baanu iska kicin kari weynay waanu soo dhaweynaynaa cidii naga kicin kartaa soo sidaa maaha abadan waa gartay laakiin sidee ummadii Soomaaliyeed haddii maamul goboleed kastaaba uu yiraahdo dad baan iska soo dhaweysanayaa si aniga waxayga aan u marsado xasan ma kula tahay wadankii inuu sidaa ku nabad badbaadayo kuma badbaadaya sababtoo waxa imaan doonto ma aragtay qolo kale oo gobolo kale iyagana oo gadaal ka samaysmi doona ama hadda samaysan oo iyagana cid kasta waxay dhihi karaan ma aragtay al-shabaab waa iska celin weynay waxaan keensanaynaa anagana dawlad wadan kale keensanaynaa naga kiciyo markaas waxaad arkaysaa Soomaaliya oo dawlado kala duwan iyo ciidamadooda ay wada fadhiyaan oo laga yaabo ciidamadaasi tiro ahaan xitaa inay ka badnaadaan shacabkii wadanka lahaa marka waxaan u maleynayaa albaabkaas inuu furman sax ma ahan talabaadna hadaayad sharci ahaan waxaan sheegay haddii dhanka sharciga aan marka la ka fiirinaya horta dawlad kasta oo dawlad goboleed ah ani waa soo dhaweynayaa shakhsiyan mar haddii laba condition ay buuxiyaan shardiga koowaad mar haddii ay ka shaqeynayaan midnimada Soomaali weyn waa in la soo dhawaa lama huraan iyo qodobka labaad ama conditionka shardiga labaad haddii ay ka shaqeynayaan maslaxadda gobolada ee markaas ay masilaan sababtoo ah goboladaas cid masisha waa loo baahan yahay oo ugu mid noqoto dawladda federaalka ah si markaas loo miisaamo baahidii Soomaali weyn iyo baahidii khaaskeeda gobolada marka Azania ha ahaato Galmudug ha ahaato Somaliland ha ahaato Puntland dawladday doonta dawlad goboleed marka wax aan ka qaba haba yaraato oo xasaasiyada ma jiraan laakiin su'aasha taagan waxa weeyaan iyaga xaq mu lahaan karaan mise awood mu leeyihiin inay ciidamo inay soo galiyaan marka taa waxay ka hor imaanaysaa charterkii oo wadanka u daysanaa oo sharciga ahaa marka taa intaas kaliyaan rabaa inaan ku daro waayo dawlad goboleedyada iyaga waxay ku kooban yihiin awoodahooda gobolka ay ka taliyaan laakiin xaq uma laha heshiis caalami ah ama sovereignty-ga Soomaaliya inay wakiil ka noqdaan waxa wakiil ka ah dawladda federaalka haddii qodobkan ku noqdo adiga raali ahaato annagu ma aha Kenya ma naan soo gelin sharciyada aan ku soo gelinayna ma jirto dawladda Soomaaliya Azania waxay hoos tagtaa maamul goboleed dawladda federaalka hoos taga weey horta wixii sharciyada oo ama dhibman oo aan imanin ama dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliyeed maxaan ku raadayay hoostaga yaan horta anagu hoostagnay Kenya noo imo maanaan oran midda waa meesha labaad ka raali ahaan shahban ka hadlay qodobku waa weey inaanu ka raali nahay maadaama problem jiro wadanka Soomaaliya waan ognahay Ethiopia soo gasha kaday soo gasha labada jubay waxay soo gashaa Bay Bukool waxay soo gashaa Hiiraan waxay soo gashaa gobolada dhexe oo dhan without transition marka waxa weeye haanta arkaysa biyo ma celinaysa iyo kala weey haddii aad idinku raali ka tihiin dadkii Soomaaliyeedna ay leeyihiin raali kama nihiin oo sharcigiina way soo jabiyeen wadankiina way soo tallaabeen raali kama nihiin idinkana leeyahay raalaanu ka nahay soo dhawaada calaamad ku qoon xageeba waxa weeye waa run oo horta Soomaalinimada mar walba waa la isla leeyahay wadanka meel kasta qofku ha joogo waxa fiican in la wada qaato way tahay waxa weeye annaga kaliya sharcigu nama qabanayo waxay qabanaysaa meel walba oo kasta oo problem kaas ka jiro iyo gobol kasta oo ciidamo shisheeye ama taageersanaya ama u yeertay oo aan sharci ahayn laakiin sharciyada waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa la wadaagaynaa baahiduna waa wax walba mar walba wax taagan weey
annagu waxaan leenahay baahi baa waxaan keentay wixii sharciyada ee Soomaali aan la leenahayna diyaar baan u nahay waa gataad baad maasatay engineer maxamuud saad ogtahay Azania waa kuwa leh anagu diyaar baan waa soo dhaweynaynaa lanagoo sharci ka fogaaneen ma laga yaabaa inay iyagu ay leeyihiin ciidamo Amazon ayaa jooga oo Ugandese iyo Burundi ba xamar waa joogaan kuwan Kenyaatiga maxaa loogu diidayaa inay noogu yimaadaan jubbooyinka arinta sidee baad u aragtaa taa jawaabteedu waxay tahay Amazon adigoo codka kor loogu qaadaya adoo maasan okay raali noqdo taa ujeedadeeda wax kale ma ahan waa in haddii ay jiraan ciidamo Kenyaati ah raba inay ku soo diiraan Amazon taas waa wax loo baahan yahay maaragtay digad iyo meel walba ee laga sheegaa inay ayagoo ku socda under the banner of Amazon inay ka qayb galaan maaragtay dagaaladan ka socda Soomaaliya laakiin inay ayagoo shakhsiyan iskood u madax bannaan unilateral wax dawlad ah iyo ay waxba la tashan dawladdii digana aan wargelin ay iska soo galaan waa taa wax runtii aad looga xumaado wey runtii waana miscalculation ay sameeyeen dawladda waa gartay aad baad maasatay waxaan dhihi lahaa marka koowaad horta waan ku celinayaa waxa sharciyada heelaalan ee weli meeshii saxda ahayd la dhigin waxay rabaan baha ahaadeen waan isku raacayna waa wax aan la daba mari karin sharciyaduhu sida ay ku hagaagahayaanna waa la wada garanayaa waa in ama procedure-kii dawliga ahaa la mariyo ama waa in la raacaa xeerarka caalamiga ah wixii intaa dheer xeerar badan oo aan xeerarka caalamiga ahayn oo dalkii ka jira oo aan ahayn calashan legality ahayn laakiin rabitaana ah wixii taasa waa sida hadda uu sheegay Amazon oo kale rabitaano iyo legality baa lagu keenay marka xaqiiqda aan la inkireen haddana wax weeyaan waxay la dagaalamayaan cadaawadii maxaan ku yiraahdaa dadka Soomaaliyeed oo la wada dagaalamay kuwan laftigoodu xuquuqa la'aan kuma ay soo gelin wadanka markii ay madaxdoodii baa timid madaxda dawladda ay wargeliyeen madaxda dawladda ku dhawaaqaysay inay hadii la gureeyay ay heshiis ku yihiin oo rabitaankooda ku yimid marka legality way maqan yihiin dadka maxaan ku raahdaa Soomaaliyeed qaybo badan oo kamid ah taageeraya qaabkaasi legality way maqan yihiin laakiin waxyaabo la cuskan karo oo kale baa jira waka aad baad maasatay waxaan weydiinaynaa haddii legality uu saas yahay haddaba maxay ka qabta idinka ma ballan qaadaysaan Kenya mandate ay ka leedahay Soomaaliya ma ka warqabtaan ma ogtiin wax mandate miyaad ka leedihiin oo Kenya ay ballan qaadayso maya annagu dawladda Kenya heshiis lama aanan gelin Azania waxay hoos tagtaa maamul dawladda ku federaalka su'aasha iska leh annagu waxaanu nahay support inna la support gareeyaan u baahannahay wadankayagii dhibaata ka jirta dagaal baa ka jira dadkayagii waa qaxooti kulligiis marka annagu support baan u baahannahay laakiin legality-ga dawladda maraysa oo galaysa heshiiskaas supportiga at what cost supportiga ma in wadankii aad ka iibisaan miyaa marka supportiga ma marka waa yahay ma waxaad support garanaysaa in Kenya ay soo gasho waxaan support garaynaynaa Kenya kaliya ma aha waxaan support garaynaynaa cid kasto cadowgii waa saaxiibkaaba Soomaalida ku maamada wax kasto oo annaka balaayada naga kicinaysa rabnaa wax yaraan ku daraatan ah weli legality-ga daba soconayna marka loo fiiriyo Amazon inkastoo aniga shakhsiyan ciidamadaasi oo shisheeyahan ka soo horjeedo oo aan aaminsanahay 100% Soomaali baa leh Soomaali iyada oo isku tagta ayaa waxay xalin kartaa arinteeda haddaan la soo faragelin iyadoo intaas aan aaminsanahay haddana weli sharci ay ku yimaadeen marka sharciga markay ku yimaadeen xitaa sharciga wuu faahfaahsan yahay macnaha waxaa ku qoran maaragtay qaabkay ku soo geli karaan tirada ciidamada soo geli karto muddada intay joogayaan حتى مركز سؤال عسبينيسية إيوه mandate-ka maxay qaban karaan iyo waxa kale ku qoran mandate-ka faahfaahsan oo haday xadgudub ay sameeyaan qaabka xadgudubka yaa loo raacanaya iyo faahfaahinteeda marka iyo exit oo exit policy qaabka u baxayaan markay baxayaan hada laakiin markaad fiiriso ciidamada Kenyaanka ama dawladda Kenyaanka qaabka ku soo gashay haba yaraatay wax mandate ma bajiraba marka xitaa hadaad dhihi lahayd xitaa qaab dhaqameed oo hoose ayaa jira oo dawladda Soomaaliya iyaga wada hadlay inkastoo taas legality ka soo horjeedo xitaa ma cadda maanta militariga ciidanka Kenya qofka haysto dhan maanta wuxuu ku dhawaaqay lama ogaan karo waqtiga aan joogi doono waa dhibaato kale waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego
bisha 26 waa 2 maalmood ka hor New York Times la yiraahdo Jeff Gentleman wuxuu qoray arintan ah soo gelitaanka ciidamada Kenya inay soo galaan waxay qorsho oo sanooyin hore laga doodayay waqtigan kaliya waxa lagu soo beegay Janisk waa sidii oo sheekadii Ciraaq oo kale Mareykanka inay Ciraaq soo gasho 10 sano ka hor ayay degsaneed laakiin Janisk waxa laga dhigtay sheekadii Al-Qaacida waa sidoo kale marka waa pretext iyo waxa kale oo jira antiwar.com qoraal laga soo saaray in Jason Leonard uu qoray wuxuu sheegay in sanooyin oo maaragtay 6 sano ka hor qorshe uu jiray oo hadafkiisu uu yahay ilaalinta danaha iyo dhaqaalaha Kenya in lagu soo galo Soomaaliya xuduudeeda marka qorshahaas oo dhan inay wada ogyihiin Azania in kala lama socdo inay Kenya wadatay waa sax haddaan in yar kaliya iraado garal aato waxa weeye horta qolo kasta cid haddaan odayga ka sheekeysanaynay dal kasta dadkiisa iyo dawladdiisa ayaa ilaaliya dawladaha kale danahooda ilaashanayaan waxa weeyaan dawlad walibana waxa uu ogolaanaya dhaqaalaheeda iyo ammaankeeda hadduu khatar galo inay iyadu samayso wixii steps wax caalami ah taa marka laga soo gudbo wax walba oo kasta oo ku haboon oo dadweynaha Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed ka halaysan dadweynaha Soomaaliyeed baa ka halaysan taas weeyaan pointku aad baad maasatay Jani Maxamuud saad ogtahay haddii dadka goboladii Soomaaliyeed ka soo qaad Puntland oo kale Faroole wuxuu ka hadlay oo uu soo dhaweeyay inay Kenya soo galaan maamuladii kale kama aysan hadlin maxaa is leedahay Faroole uu ku kalifay inuu ka hadlo soo galitaanka Kenya isagoo jecel run ahaantii uu ku qaldan yahay Faroole inuu arrimahaas ka hadlo sababtoo waxay ahayd in dawladda federaalka ay ka hadlaan aad baan usoo dhaweynaynaa inuu Sheekh Shariif mowqifkiisii hore uu ka tagay uu ka soo horjeedo maanta waxaan leenahay waa inuu ku sii daraa uu yiraahdaa inay ka baxaan wuxuu ka ekaaday ilaa hadda waan ka xunnahay ma ahan waa inay wadanka ka baxaan waa inuu taas ku daraaway tan kale waxaan xusuusinaynaa in Cabdiweli Prime Ministerka uu dawladdiisii raaco dawladdan inay mar walba ayaga iska hor imaadaan kala mowqif ay taagaan ma ahan Faroolana kulli wuxuu tagaa dawladdaas federaalka waa in marka dawladda federaalka ay u hadashaa waa inaan unity la muujiyaa maarag haddii aan unity la muujin cadowgan waxa laga yaabaa in ay Azania u arkaan dana ayaga u gooni ah laakiin run ahaantii danahooda wuu ka wen yahay ayagii baanu hadhowtii lagu darsan doonaa sidii kuwii hore nooga tegay oo kale NFD marka taa waxaan ka iska ilaaliya dadkan dana gooni leeyihiin waxyaabaha aan arkayno oo haddaad akhrisaan New York Times waxay soo qorayaan iyo adduunyada waxay soo qorayaan in danahooda uu yahay inay maaragtay khayraadka dhulkaas yaala inay qaataan runtii aad waa wax loogu xumaado in maaragtay dad Soomaali ah maanta ay ayagoo dhahaya waxaan doonayaa in laga caabiyo al-shabaab waa inay wadankii la qaataa maaragtay taa runtii wax aad loogu xumaado weeye maaragtay dawladdan waxaan u jeedinaynaa inay ayagoo midaysan ka hortagaan cadowgan kusoo jeeda dadkii isii raacaan waa gartay aad baad maasatay gabagabadii barnaamijka ayaa la soo gaaray iyadoo noo haray 3 daqiiqo aan siiyo Xasan 1 daqiiqo iyo bar adna 1 daqiiqo bar iyo 1 daqiiqo bar gabagabadii barnaamijka maxaa Xasan arrintan murugsan ee aad aragtay ee dawladda walbaaba wadanka Soomaaliya iska soo galaysa birina waxa dhici doonta deena Djibouti iska soo gasho ayaa dhici doonta maadaama hadda ay Kenya soo gasho arrintan waxaan u arkaa aniga inay Soomaaliya ay xusuusanayso shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan inay wada hadlaan oo wali emergence maaragtay dialogue inuu furmo meel kasta aan joogno aniga saaxiibkii Cabdiqani inaan wada hadalno aniga Cadaani inaan wada hadalno wada hadal inuu furmo oo raggiina oo kale idaacadaha waaweyn sida Universal oo kale inaad bilaabtaan forum oo dadka caqliga Soomaaliya dib loogu celinayo islaamnimadoodii iyo wadanimadii dib loo soo celiyo weeyaan meeshaan waxaan nusqaamay oo hoos u dhacay fahamkii islaamkoodii iyo tii wadanimadii labadaba hoos u dhacday taasaa keenaysa in ajnabi loo yeerto markasta midda kale arrintan khatar weyn ay leedahay dadka Soomaaliya inay ku baraarugaan khatarteedii mar alle markii oo uu ka duulay wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya iyo kii defensiga markii halkan ka duulan isla markiiba waxay tageen Ethiopia iyagoo ay la tashanayaan arrintan waxay u arkeen inay khatarteeda leedahay maxaan sameyn karnaa waxaan dib u xusuustay markaasi taariikhda dib loogu noqdo 1967kii 1967 waxaa dhacday in Kenya iyo Ethiopia ay sameysteen xiriir khaas ah oo ay kaga hortagayaan Soomaaliya fikirkii weyna oo ahaa Soomaali weyn ban Somalism marka arrintan marka Kenya soo gelitaankeeda
waxay abuuraysaa sensitivity cusub oo ah Soomaalidu inay dib u xusuustaan dhul baad naga haysateen haddana ma dhul kalaad rabtaan marka arrintu way sii wanaanaysaa marka qodobka ugu dambeeya oo ah dowladaha dowlad goboleedyada jira aniga waxaan naseexa aan u siin lahaa arrintan waa arrin oo federaalka khuseeya dowladda weyn ee dhexe ama federaalka ah inay faraha kala baxaan marka ay arrin caalami ay isku bedesho dooda marka walaalkii Cadaani wuxuu dhahay kuma cilaan oo ku raacsanahay in madaxweyne Shariif mowqifka dambe uu qaatay inuu saxsanaa in saaxiibkeena professor Cabdiweli in mowqifkiisa uu saxo oo dowladii maaragtay uu hoos yimaado maadaama hogaankii sare uu maaragtay arrintu uu ka laabtay iyo isla markaasna annaga inteena intellectualka iyo mutacalimiinta iyo dadka Soomaali badbaadin kara inay ka hadlaan iyadoo dib loogu noqonayo shacbiyada haday Cabdiqani wax wada hadlayna shacabka Soomaaliya ayaa shabaab Soomaali ka xoreyn kara haddii Mareykanka ay soo farageliyaan oo hadda way faragelisay Mareykanka laftigeeda haday walaalkan wuxuu ka hadlay Cabdiqani Ethiopia way soo gashay waxaan leenahay Ethiopia way qaldan yihiin Mareykanka wuu ku soo xadgudubtaa airspace ka Soomaaliya way qaldan yihiin anaga cidna ma dhahayna way saxsan yihiin ana cid kas way qaldan yihiin laakiin yaa sixi kara waxaan anaga isku nimaadno waqti aad baa Soomaaliyeed ee gabagabada ku sii waa maadsantahay arrintuna intan hadda uu yiri Xasan kama foga muhiimaddu waxa weeye in wax kasta oo khalad ah dadka ay ka timaado grassroots ka timaado dadka wax garanaya Soomaalinimada le ka timaado midda labaad arrinta waxaan kaga duwanahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Faroole horta de Faroole waa maamul goboleed de asagu laftigiisu Ethiopia saaxiib leeyahay xiriir la leeyahay oo interventionkiisa iyo wixii way yimaadaan galmudug bay yimaadaan soon dusmareeb bay yimaadaan marka waxaas oo dhan marka dhinaca loo dhigo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa weeye waa hay'adii dastuuriga dawladda Soomaaliya waxa weeye nin waliba shaqo gooni u leeyahay haday waxa isku afgaran waayaan qofka saxda ah iyo qofka khaladka lama kala garanayo maxaa yeelay qof shakhsi ah uu noqonayaa qofkii nidaam dawli ah iyo nidaam dawli ah qaab ku yimid midna ma noqonayo taasna waxay noqonaysaa qof iyo opinionkiis iyo sidoo uu raaco aad ba maasantay gabagabada barnaamijka haddaan ku siiyo engineer Maxamuud okay aniga waxaan ku tirayaa kaliya Kenya ujeedadeeda ma ahan inay samaysato maaragtay ay daba tagto ama ka daba xararto al-shabaab oo wax kala soo fakaday oo kale laakiin sida maanta uu sheegay Julius Karanji oo ah taliyaha ciidamada Kenya oo Associate Press ku soo qoreen waxay leeyihiin waxaan joogaynaa intii aan u aragnay inay meesha ay safe noo tahay anaga soo macnaheedu taa waxay u barbartaaraysaa inay muddo dhow aysan ka bixi doonin waa tan hore tan labaad qanooyin kale oo sida shirkado badan oo maaragtay kuwa Faransiiska oo kale ah sida oo kale iyo waxyaabahaas inay soo baxayaan taasna way soo taraysaa marka danaha ay Kenya ka leedahay runtii wadana aad u fog weeyay mana ku sino oo waxyaabaha iyo Azania iyo hadda ay sheeganayaan kale al-shabaab bana laga celinaya kadibna dhulkii aniga baan siinaya ma ahan ujeedada Kenya ay leedahay teedii hore waa sii badda oo siyaabo badan ay maaragtay communication ka iyo waxyaabahaas aan marar badan anaga wax ka qornay teeda labaad waa maaragtay wax ay doonayaan inay buffer zone ka sameeyaan dawlad ayaga sida caada qaatiyada oo si kale dawladaha kale meelaha ka jiro wax badan loo sheegay marka waxyaabaha bay rabaan oo kale inay sameeyaan aniga waxaan leeyahay waa wax aad u foolxun dadka ummadda Soomaaliyeed waxa loogu baahan yahay inay maaragtay ay midoobaan ay ka soo horjeedaan cadawgaas maaragtay sida xaq darrada wadankooda u soo galay waagaaga aad iyo aad ayaad u mahadsantahay engineer Maxamuud Daahir Cadaan oo isugu ka socday gudoomiyaha Tusmo iyo Tusaale oo degan Washington DC oo khadka telefoonka nagula jiray sidoo kale waxaan la joogay sheekh iyo imaam professor Xasan Jaamici oo isugu professorka ah William Mitchell degan gobolka Minnesota imaana ka ah masaajid ku yaala St Paul sidoo kale waxaan nagala qayb qaadanay doodan Cabdiqani Sheekh Axmed oo wakiilka Azania degan gobolka Minnesota iyo anigoo ah Cabdimaal Maxamed barnaamijka idin xiriirinay Sakriye oo isugu qaybta technicada noo joogay studioga St Paul iyo waliba caan Abdalle oo joogay London studioga Universal TV iyo Dayib oo isaga khadka telefoonka Washington DC nagula soo xirayna injineerkana noo sahlay in khadka uu noo soo galo waaga dhamaan waxaan leenahay dadweynaha daawada intaas ayaan barnaamijkan uga tagayn hadii Allah wada ogolaado dood badan oo fara badan waan ku qaban doonaa gobolka Minnesota waan isku dayna hadii Allah wada ogolaado in aad telefoonka aad nagula soo gashaan dooda oo qayb qaadataan aad baad mahadsantihiin maadka noo soo